jurnalista xilibaan Cumar Islaam oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta aaskara loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday deegaanka Mahada iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda ICRC oo tuulada Baaray ka bilowday wejigii labaad ee ku xakamaynaysay fatahaadaha webiga Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo kulan ku yeeshay magaalada Burca ee gobolka Togdheer. Ururka ilaalinta deegaanka Somali Environmental Watch oo baca aruurin maanta ka bilaabay deegaanka Karne ee gobolka Karkaar. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kigof. Qodobadaas iyo kuwa kaleba hadara yar oo xayisiisa oo kooban kadib u diyaar garooba. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أو ناقصن مدنيا ليمروين ملولي بو أجوكتان كسو دوادة وركة تي في غرويل وفافاسن وحونا حل غاني دكا غي مانا يا استوديا ها قلبات كمقالة دا لندن ايدال كبيريتان وحانا او ديارة وركة انو ادلس عدسيو انيقو محمد عبدي علي داعد الله او نحر استيح لبان عمر اسلاو وكمدها mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhawaana ku geeriyooday dalka Kenya ayaa maanta meedkiisa laga dejiyay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada Muqdisho asigoona si heer qaran loogu aasay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Foos Cabdullaahi oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho. waxaa maanta garoonka aadan cad laga soo dejiyay meedka Allaha u naxariistay xilibaan Cumar Islaam oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalin ka hor ku geeriyooday dalkaasi Kenya ee caasimadda Nairobi. waxaa salaada janaasada lagula dukaday marxuumka gudaha garoonka aadan cad, iyadoona salaada janaase kadib lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. aaska xilibaanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo inta badan xilibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo helada marxuumka Allaha u naxariistee. aaskii kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabid Cabdalla oo ku hadlaya afka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee xilibaan Cumar Islaaw. anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha baarlamaanka, magacayga, magaca xildhibaanada baarlamaanka federaalka dhammaantood, waxaan eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii marxuum Cumar Islaaw Maxamed Abuukar aan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. waxa weeye waxaa markhaati ka ah inta Soomaali ah ee Muslim ah ee maanta halkan ka soo xaadirtay inta ku tukatay jinaasada inuu nin ahlu khayra ahaa. hawshiisii iyo wixii uu Soomaaliya u qabtayna wax u baahan maanta in halkan looga hadlo ma aha, waa wax taariikhdu xustay weeyaan. nin kaasi aqoonta uu lahaa iyo waxa uu soo yacni u soo taray ummadda Soomaaliyeed waa la garanayaa. waxa weeye wuxuu ka tegay dad buu ka tegay dhallinyar aqooyahan oho jaamicyiin uu ka tegay. ilaahay kuwaasa ka dhigo kuwo ummadda Soomaaliyeed anfaca. sidoo kale halkaasi waxaa tacsi ka diray xilibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo ehelada marxuumka Allaha u naxariistay xilibaan Cumar Islaaw. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. ilaahay ha u naxariiso walaalkeenna saaxiibkeenna Cumar Islaaw, kiisaa gashay kullu nafsin daa'iqatul mowt. maanta ayaa maalintiisa ahayd inuu adduunya ka tago. allah u naxariiso. nin qaaliya buu ahaa, nin baarlamaanka ku jiro oo baarlamaanteeriya ka sharci aqoonsan oo ka firfircoon, ka wax aragti badan, ka cibaado badan annaga ma ogeen. nin walo nafli geliyay maalin bay ka tegaysaa. ilaahay isagiin ha u naxariiso. oo beesha ayaa maanta meeshan aan ku aasnay Cumar Islaaw Maxamed, allaha u naxariisto. wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, taariikhdiisana raggii iga horreeyay ay caddeeyeen. marka aad waxay kitaabadu u ammaaneen jirada mowtka ka soo hormarta. hadduu qofka ku sabro jiradaasi mowtka ka soo hormaraysa, ilaah dembi dhaaf ayuu kaga dhigaa jiradaas cudurka. marka bilooyin ayuu Nairobi jiifay isbitaalkan mataqaanaa
بنادر أيان مر القرآن كسرني كذبا لجي أنت عن إسكوت مد أمد الرسول كأ وحي أود عيش الله هو أقبله أهل لنا صبر إيمان الله كسيو وحان لنا هاي دولة دقيبوين هيك قادة مدحوينة جمهورية فدرالك حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء رئيس البرلمان حل بان هذا وسير هذا أقوان يهانك سراكيشة عيد مدى قلب كسيدو بحث حافظة نبضون هذا صلاة الدين تصوماليات أنت كغيب قادتي أجير حسد الله كسيدو أسنى الله أقبله نفسد كستا قيرد ويدا دمينيسا والالكين مرحوم عمر إسلو الله أون حريستان لين هاي رمتي أمد صوماليات بارلمانك الصومالي وحيد ويتابع دونان رنتي عمر إسلو أنت أنك حسوسته وأنك أقانه وأنين رنتي مدبضن كجرب بارلمانك الصومالي دلال بدن رنتي موجي وحو أهانين رنتي درين ودن النماله أو رنتي كدن قناعي لباتو ينك يحال ذا هي مرحلة ذا هذاك صومالي صومرتي فاس عبد الله إنه رويال تي في مقدشو مدحوينها مامو القبلات كبنتلان عبد الرحمن الشيخ محمد فروله أي ما تكعب قلك الفريق وجود بي أيشان مدنياش بارلبان كمامور قبلات كبنتيلان وحونام إسلامات مقالة دقرة وكوكلا دري مدنياش عسى بارلبان ك فاين تورك عسى وحاي نصو دري وريها يجا عبد شكور شاشا كالفريق وجود بي أيشان مدنياش بارلبان كبنتيلان أهانا كي لجوكلا دري مدنياش بارلبان كبنتيلان أي كدا أي هولك مدنياش بارلبان كبنتيلان إيه مقالة دقرة وحانا كالفردقان كسوق إبقالي مدحوينها الدولة بونتلان دكتر عبد الرحمن الشيخ محمد محمود فرولي مدنياشا بارلمان كبونتلان سراكيشا إدامة بونتلان إيا مسوليين كالي أو آدو فرابضان وقهرين بوحا كالفردقي كهاللي قدوميها مدنياشا بارلمان كبونتلان عبد الرشيد محمد حرسي وحاونا الشيقاي إن ورجينا يو إن إيسو الله بانتونان حلبانا دا بارلمان كبونتلان إلا كالدري مانتا مدحوينها الدولة بونتلان دكتور عبد الرحمن الشيخ محمد محمود فرولي أيا إسناكو آماني حلبان نظام مانتا لكالا دري وحقبت كودي انتي أي حلك هايين أو أي أغوينيد أنسحنت الدستورك أنكو ملقارك أهين أو أي بنتلان يلتاي سندي لبدا كون لبي يطبانك وعن إنتو جيلي وعن شركة المنتجي وعن أغوين ومعنى أجل أكواري أكبر المنتجي وعن أمسا يا دستور أو أغوين دستورك ملقار أيا العديد كالفردقان السعودي أيا وحا أوسو هذا القاضي مدحوينها إن أي ولي إلكا كوشر رانتحي كلاف كي يدحي بنتلان يفدرالك Yeah.
gunti iyo gabagabadi maanta oo ah 27 Oktoobar kuna beegan maalinnimo qamis ah oo ku aadan xilligi loo asteeyay in la kala diro mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa si toos ah loo kala diray xildhibaanadii baarlamaanka Puntland waxa ayna xildhibaanadani dib ugu noqon doonaan tan iyo inta laga gaarayo soo magacaabista xildhibaanada cusub deegaanadii hore laga soo doortay si ay ugu ololeeyaan in mar laba loo soo doorto xildhibaanimo waxaana digreetadii kala dirista ku hor aqriyay mudanayaasha baarlamaanka Axmed Aydiid waxa ayna digreetadii u dhacday sidan marku arkay dastuurka dawladda Puntland oo kisa leena faqada istaasaha kula saasan muddada jiritaanka qolaha wakiilada oo ah 5 sano marku arkay xeerka haaga gaar daba la kontoni todoba oo kuna sadex iyo toban ee qolaha wakiilada kula saasan dib u noqoshada nidaamkii hore loogu dhaqmi jiray ee doorashooyinka Puntland kadib marka ay baahatay nidaamkii asxaabta badan ee hore loogu talagalay markuu tin geliyey sidii dhaqanku ahaan jiray kala dirista golaha wakiilada waqtigan oo kale waxaynu ugu xeeriyey in golaha wakiilada la kala diray si ay doorasho u aadaan muddada ka diman xeerkan wuxuu dabagelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo dr cabdiraxmaan maxamed maxamuud madaxweynaha dowladda Puntland uu saxiixo mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa dib ugu noqon doona isimadii iyo deegaanadii laga soo doortay si ay ugu ololeeyaan soo magacaabista xildhibaanimada beelahooda mar labaad Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha telefishinka caalamiga Royal Garoway danka kalena dowladda Japan ayaa waxay qalab ugu deeqday ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya waxana warbaahinta ugu warbixiyay taliyaha ciidamada booliska dowladda Soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaha ayaga Maxamed Maxamuud deeqdani oo ka timid dowladda Japan oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay ka koobnayd jaakadaha iyo koofiyadaha laga xirto xabadaha taasi oo maanta la wareegay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdixakiin Daahir Saaciid waxaana taliyuhu si weyn uga mahadceliyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen dowladda Japan maanta waxaan kala wareegnay dowladda Japan maawinay u soo dhiibtay ciidanka booliska kun habo oo ah baalaha la gashto xabadka oo ay saxabadu karin waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dowladda Japan oo mar walba garab taagan dhismaha booliska iyo qalabayntiisa waxayna runtii noqon doontaa taariikh aad u fiican waxay muddo dheer gacanta ku soo hayeen qalabaynta iyo tayeynta ciidanka booliska waxayna qayb ka yihiin nidaamka cusub oo runtii booliska wax looga bedelayo qorshihiisa cusub ee 4 sano ee soo socota waxayna siiyeen gaadiid aad u farabadan oo runtii booliska ay ku gutaan waajibaadkiisa looguna adeego shacabka taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Japan ay dhowr jeer oo hore soo gaarsiisay qalab iyo gawaarida ay isticmaalaan ciidamada Soomaaliya waxauna sheegay in dowladda Japan ay tahay mid si weyn u garab istaagta ciidamada Soomaaliya dhanka kale maanta ayaa taliyaha Saaciid waxa uu xariga ka jaray telefoonada Otooto taasi oo ay soo wacaan dadka Soomaaliyeed marka ay la kulmaan arrimo u baahan in wax laga qabto waxauna halkaasi kaga dhageystay saraakiishaasi telefoonadaasi iyo sida ay u shaqeynayaan isagoo taliyuhu markii dambe xariga ka jaray sharaxaadna ka siiyay warbaahinta qaabka shaqadani loo wadayo waxaa runtii aad iyo aad iyo aad waqti loo geliyey si cilmiyaysan oo habaysan looga shaqeeyey furitaanka nambaradan 88-ka ah oo 3-8-aada oo runtii loogu talagalay in loogu gargaaro shacabka iyo ummadda waqti kasoo baahdaan 24 saac habeen iyo maalin asbuucii bil kasta waqti laga nasanayo ma jirto intaba waxaa laga shaqeyn doonaa in intaba laga jawaabo loona gurmado waxa codsiga oo dadweynuhu u baahan yihiin
تلية ساعد أيها واحد ورجوان أحسن كم وجي يسوي عتان كلمبر كسيدات سيدات سيدات أو إذن كبوليس كصومالي هذيك سنة يان إنه واحد ينكق بكرتو سو علنتا أما إنك أذن كصومالي محمد محمود رويال تي في مقدشو إذا ما كتر سن أورك على الشباب يا لجوس ورا ما يين حالي أي ورك سو قادين دجان كمهداي قبل كشبيلة ده ففاين تورك عسي وحاي نصو دري وريها يجا آدم حسين داود كدب ويرر دقال وي حركة على شباب يكو قادين دك مدى ما هداي قبل كشب لدى دحي ايا قودهان وحاي كشكتين حركة هالكاسين قولي كقارين دقال كي يكو قادين انتاسي كدب وحان قد كتليفون ككل حريري تلياها نبط سجد قبل كشب لدى دحي عبدولي إبراهيم محمد كاسوان وح كوي دي حالة دا دك مدى ما هداي يد دقال دا حركة على شباب هالكاسي يكو قادي وحانو وصوها دا القادي إن آن وچرين وح قسارة هو دقال كاسي كسو قاري سيدو هادو كون لغي إسلامار كان ديك مدى ما هداي قعن كوهين تدي مكوا اي مامول ايان إذا مدى دولة دا صوماليا اي مامول كو قبل كشب لذا دحي نعم وحسا سيد بور المهام وحسا دا عميشان سيد الله ديك هذا المهام الغولة دي نو ديك هيدا حالي ملي خيط كيا دي شان ساعي كنتوني لغو لفسا وصديدو دمناج سوتور تورين دور حضرات حبيبو يعملي كوانا بلاي صاحبين een waxa dheerada oo ma dhibaato ciidanka soo gaarnay jiraan een qasaar ka dhashay in rasaasta miyeen jireen een way jiraan xamado dad mushaab oo masakiin ah een magaalada degan guriga ugu soo galay ilaa laba qof oo dhaawacanta jirtay ayagana dhaawacooda dhaawac sii buuran ma aha isbitaalka ka amni soo maano qaadnay waxa qaaday ciidanka dawladda idinku dhankiina marka een rasaasta intay socotay wax qasaar dhankiina soo gaaray maya resource waxay ahaayeen resource oo ashwaaliye oo geedo dhexdood meel loo koona ah oo magaalada ka shishay wax ka soo rideen aan si fulinima ayna hada niman dagaalamaayo dagaal ku jira ma ahayn bad hadal aan si soo rideen leeshay leen faarareen leeshay diin tigana waxa lagu mutiyo adigu hadda aad la hadlayso ee xageed ku suganta aan ma hadda ayaan ku suganaa aan ka waran guud ahaan ee jawiga degmada ma hadda ayaad imikaaga la hadlayso aadi aad ilbigintaa maaday waa dowlkiiba boqol waxa waye waxa ku hayay dawladda iyo heerinka dawladda iyo waxa gacanta ku hayay maamulka gobolka si kastaba haatee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacan ku haynteeda dabyaaqadii bishii September ee sanadan 2013 waxaa la wareegay ciidamada dawladda Soomaaliya iyada oo deegaanada hoos imaada degmada Mahadaay ay ka soconayaan xusul duubiyo dagaal oo u dhaxeynaya xarakada Al-Shabaab iyo waliba ciidamada dawladda Soomaaliya oo doonaya inay ku fidaan deegaanada degmada hoos imaada ee guud ahaan imaanka ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab Aadan Xuseen Daawud Royal TV Jowhar kulan ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana looga hadlayay waxqabadka yada CRD ay dhawaan ka sameysay gobolka Hiiraan iyadoona dib u heshiisiin dhex dhigtay laba beel oo walaal ah oo dhawaan ku dagaalamay tuulooyin hoos imaada gobolka Hiiraan faahfaahinta warkaasi waa kan Xuseen Cabdi Jimcaale Diini xillo dhawaan ay jireen dagaal la dhaxmaray beelo walaalaha kuwaas oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaana ay gogol nabadeed u fidisay hay'adda wadaatashiga iyo cilmi baarista ee marka magaceeda la soo gaabay loo yaqaan CRD lana dhex dhigay heshiis dhinacyadaasi ayaa waxa maanta waxqabadkaasi si diiran u soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan xillo ay maanta kulan ku yeesheen gudaha magaalada Baladweyne odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si cad ay shaaca uga qaadeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin waxqabadka ay CRD ka sameysay gudaha gobolka Hiiraan. Haddana Ilaahay ayaa keenay Baladweyne, waa u baahanahay, waa soo dhaweyneyna, boqolkiiba boqol aan u baahanahay, waa soo dhaweyneyna, ha jirto, ha joogto, ha waato. Hay'addan waa soo dhaweyneyna horta boqolkiiba toban. Anaa leeyahay hoggaanka oo runtii ku mudnayo. Hay'adda marka waa soo dhaweyneyna shaqadeeduna waa mid aan doonin inaan la shaqeynaa rabna ninka masuulka ahna waa ninka shaqadaas ka bixi karaa leeyahay gobolkan salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sida runtiina waa hay'ad aad iyo aad caalami u ah xagga diini xagga odayda xagga dumarka xagga dhalinyarada waa aqliga afkaarta diiniga la isugu soo aruuriyay ayaa tumanka ka shaqeynaya nabadeed dhowr ba seminaarada galay dhowr badan baa la shaqeeyey waa community aad iyo aad loo runa hadda ma soo horto boqolkiiba boqol waxaan ku taageerayaa gacan midiga saamaxayo
وكيل كهيدا CRD قبل كيران حسن حوري أو قبل قبضي كلن كا قطب جديد يا وح وجهرين وما دعيي قضية شرقن كي قبل كيران يسقون الشيء إنه كفر حسن يا هاي إنه كلن عين كنا وكلاس وغيب قال قضية شرقن كا وأنا كفر حسن عين كلاس وغيب قال كلن كا إنك تاجر إلي هذا قضية شمارة وكم عصيرين تاجر أي مجيء هذا يسودوت يسودوين مارك يقول الله وشده قبل كيران يقول الله وتسي أبي أنا من هذا أنا كفر حسن عين مارتي أنا كلاس وغيب قال كلن كا تاجر هذا كل CRD هاد والبويت غانا كل واحد وهذا هذا اليوم اللي مشي سين إن لبضين إن شاء الله تعالى أول كنا ما أرتي مدة أي جاب بشيء وايكم مغنات عارجينا إن شاء الله تعالى أولها سري لو برتي يو كسي في عن إن شاء الله وإنا يقصوا عن دورنا دي لا يرادو هذا مساء تاعي وايد لبضين وهذا هو لبضين لبضين يقول لبضين في قصة ياجرو وقبل كي قبل أبي تقولي كنت أسمع ووشي لا دي مارك تي ديفو يكم حلي يو مارك تي ليش عوالي يو وعمري فوق محمد يو مكنة وأنا سيد أبو الله وتوه حرجيني إن شاء الله تعالى إن وهلك كسي سعندنا أولى هيدا imaashiya kulan kan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhawaan hay'adda CRD ay ku guuleysatay in ay heshiisiin rasmi ah ay kala dhaxdhigto beelo walaalaha kuwaas oo ku dagaalamay deegaano dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne Hussein Cabdi Jimcaale Diini telefishinka caalamiga ee Royal bartamaha magaalada istiraatiijiga Soomaaliya Beledweyne kulan ay isku yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Burca ee gobolka Togdheer waxayna kulankooda kaga hadleen dhismaha wadada Ceeligaabo. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Ibraahin British. Mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadada ee gobolka Togdheer ee greebada haweenka iyo dhalinyarta ayaa maanta xaflad ballaaran isugu yimaadeen gudaha magaalada Burco. Waxay markii ugu horeysay ka hadleen dhismaha wadada Ceeligaabo, xeer lagu caburinayo saxaafadda Soomaaliland kaasoo dibadda ka raaxaysa xukuumadda Soomaaliland iyo waliba ee muddooyinka u dambeeyayba oo xisbiga talada haya kulmiyo uu soo jeedinayo xisbiga wadani. ugu horeynba xaflad ballaaran isugu yimaadeen mas'uuliyiinta sare ka tirsan xisbiga wadani ayaa ugu horeynba waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaayi Maxayd wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani. Waxay ahayd gudiga gobolka iyo degmooyinka iyo degmadu iyo garabka haweenka iyo dhalinyarada iyagu iskaashanaya ay muujiyeen waxqabad fudud gobol inay muujiyaan taageeradooda ay u hayaan xubnahooda heer qaran degmooyinkooda iyo xubnahooda heer qaran waxyaabaha ay ka hadlayaan ee shaqaale ay sheegaan inay ku taageeraan iyo inay dadweynaha gobolka Togdheer u muujiyaan inuu xisbigii wadani shaqaynayo oo uu taagan yahay horumarka iyo waxqabadka wadanka. Wax kasta oo wadanka wuxuu qabanayaa, cid kasta oo wadanka wuxuu qabanaysa, gobollada wuxuu qabanaysa, degmooyinka wuxuu qabanaysa, waanu soo dhaweynay oo aan turxaan kale ku jirin ama wax kale ahaan ay ugu laabnay. Xukuumadda waxaa loo dambiyay malaha waqtiga ka soo dhawaaday inay galgalaan si qaab oo horey inay shaqaynayso. Waxa weeye waxqabadka Soomaalida waxay jiraa meel haddii aad ku qabaysato waa lagu qalajisa. Qabyooyin badan baa gobolkan hareerihiisa ka muuqda. Wadadii waaweyn waa qabyo, airport waa qabyo, haddana maanta waxaa loo cariga loo taagay oo ay xukuumad afkeeda la dhacday hadii ay jeeraale ama aad moodaa inay aad ugu aloosantahay wadadan la dhisaayo gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay haween, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaanay dhammaantood sheegeen inuu xisbiga kulmiya uu ku fashilmay muddadii uu xilka hayay waxyaalihii ay u doortay shacabweynaha reer Soomaaliland. xukuumaddu maxay ka qabatay caasimadda, maxay ka qabatay waxbarashada, maxay ka qabatay wadooyinka, wadooyinkii Burco way wada jajaban yihiin. Waxa weeyaan intii siyaasada rafaaltuu naga tegay ayaa wali yaala. Waa ku sheegi jiray dee waxa laayo kayna waqtaba jiro. Waxa le waa uu nooga daray kulmiya, kulmiya uu ku guuldaraystay dabada isagoo wadani ka baqayaan محمد إبراهيم حسن محمد بريتش تلفشك على مجال رويال برو هي أدى أي سي آر سي أي تولد بار ريو قبل كشبه لدى دي وحا يكبل أو دي وجيجي لباد أي كو دون إيسو إلي أي كو حاكم إيسو فتها دها وبي كشبه لأو سمين أيو ففاين تور كاسي وحا إنو صدري وريها يغا آدن حسين
داود socdaalkani ay maanta degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe uu aan babixin gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Uusmaan Haaji Aqil iyo gudoomiyaha gudiga maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellada dhexe Uusmaan Maxamed Muqtar Uusmaan Barre ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in dhayn ay dib u eegis ku sameeyaan halka ay marayaan howlaha gurmadka masiibooyinka ee fatahada wabiga Shabeelle ee ay hay'adda ICRC ka wado tuulada Barre ee ka mid ah deegaanada hoosimada degmada Jowhar halkaas oo ay ka burqanayaan biyaha fatahada wabiga Shabeelle dadaalada imanka ka soconaya tuulada Barre ayaa waxa ay noqonayaan wajiga labaad ee ay hay'adda ICRC ku doonayso in ay ku xakamayso biyaha ka soo rogmaraya wabiga Shabeelle xilli ICRC ay wajiga koobaad ee xakamaynta biyaha fatahadaha ay ku guuldareysatay hasaatee imanka mar labaad dadaal ay ku bixinayso sidii loo hakad gelin lahaa biyaha fatahadaha ee dhan waliba u saameeya gobolka Shabeellada dhexe gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan xarunta Shabeellada dhexe ee degmada Jowhar gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Amiin ayaa Royal TV uga waramay halka ay marayaan howlaha gurmadka fatahadaha ee tuulada Barre sida aad arkaysaan waxaan hortaagannahay boqodii tuulada Barre ka soo baxday ku dhawaad ilaa 3 bilood la socday biyahan ayaa maanta waxa Ilaahay mahadiisa in aan marayna heer gabagaba ah in loo soo gurmaday dhamaan community-gii ama bulshadii reer Barre iyo Barre Barre weyn ilaa maan dheere dhalinyaradooda ay halkan joogaan iyagoo diyaar u ah in ay soo afjaraan biyahan dhowrka bilood ka socdo Barre aad ayay ugu mahadsan yihiin waana u mahadcelina sida hadda ay noo caddeysay hay'adda ICRC oo mar labaad ku soo noqotay in ay soo gabagabayso buqdii Barre waxay noo sheegtay in 3 maalmood gudahood ay ku dhamaan doontaa haddii Ilaahay raado ayagana aad ay ugu mahadsan yihiin Uusmaan Barre waa gudoomiyaha gudiga maaraynta masiibooyinka Shabeellada dhexe gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe iyo hay'adda ICRC isla wada garteen in macallin jiray hay'adda ICRC ay u tahay qabyo qofkeeda dhameystirtay inay dhameystirto sidaa daraaddeeda waxaa imaneysa heshiis kale ay ku wada gaareen in mar labaad ay ku noqdaan hay'adda ICRC waxayna bilaabday maalintii isniinta ilaa maantana ay socotay waxaana jecelnahay haddii Ilaahay iraado inaan kusoo gabagabeyno muddo 3 maalmood gudahooda haduu Ilaahay iraado bacdama oo 3 soo dhaaf todobaadkeena soo aadan ayaa lagu wadaa in guud ahaan la soo afmeyro oo ay soo gabagabowdo howlahani ka soconaya tuulada Barre ee ah xakamaynta biyaha ka soo fatahay wabiga Shabeelle Aadan Xuseen Daawud Royal TV Shabeellaha dhexe tuulada Barre ee duleedka degmada Jowhar Ururka ilaalinta deegaanka Somali Environmental Watch ayaa maanta magaalada Qardhe ee xarunta gobolka Karkar waxa ay ka sameeyeen howlo ay baca kaga aruurinayaan wadooyinka magaalada Qardho waxaana ka qayb galay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Qardho faahfaahinta warkaasi waxaa Qardhe inooga soo diray wariyaha ayaga Yahya Nuur Muumin Yahya Koronto Ururka ilaalinta deegaanka Somali Environmental Watch ayaa maanta magaalada Qardho ka sameeyay baca aruurin ururka oo kaashanaya maamulka dawladda hoose ee degmada Qardho iyo waliba dhalinyarada wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Qardho ayaa waxa ay baca aruurin ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay guud ahaan magaalada Qardho bacda oo ah mid si weyn dhanka deegaanka dhibaato ugu haysay ayaa waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta ururkaani in ay dabar goyn doonaan waxana sidoo kale ay sheegeen maanta ay taariikhdu tahay 17ka Oktoobar inay tahay maalin loo asteeyay la dagaalanka bacda ugu horeyntii waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka ilaalinta deegaanka Maxamuud Maxamed Axmed waxay ahayd maalinta ururinta bacda ee 17ka Oktoobar 2013ka maalintaas ayaa la asteeyay waxana asteeyay waxa weeye ururka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed ururka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in uu isbeddel ku sameeyo markuu arkay dhibta ay keentay bacdu iyo waxyaalaha ay kaliftay taasoo macnihii waxa weeye qiiro gelisay qof kasta oo ka mid ah ururka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed taasoo laga sameeyo xog ururin tiro badan waxa la gudboonaatay ururka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed inuu aruriyo bacda taasoo effect badan ku sameysay deegaanka Soomaaliyeed guud ahaan hadda magaalada Qardhaan joognaa saakay iskoolada ayaa bilaabay dawladda hoose iyadoo lala kaashanayo
gawaari baa shaqeynaysa waxa waye dhulki waxa laga dhigay masha Allah waxaanu ganacsada ka codsanaynaa sida asxaabta hore u sheegtayba oo in badan laga codsanaya inay ka fikiraan damiirtoodana ay gasho deegaanka waa baabay waa u jeednaa bac baa baabisay xoolihii baa dhamaaday waxa dhamaaday dhirtii isbeddel baa ku dhacay dhulki saxaar isu beddelay halkii dhulka laga rabay inuu qurux badnaado sidoo kale waxaa ka hadlay dhibaatada bacda ay ku hayso dhanka deegaanka siyaayaha xilka duqa degmada qardho xirsi ismaaciil axmed oo sheegay inay arrintani tahay mid loo baahnaa oo loogu magacdaray maalinta ururinta bacaha bacaha urur macnaha shaqadaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururka maxaa tirataa cu ururka ilaalinta deegaanka ururkaasi waa urur maxaa tirataa hadda soo caanbaxaya oo maxaa tirataa runtii howlo muhiima deegaamada ka qabtay kadib markaan aragnay si inay si volontariya bohola u awdeen boholo ay gacmahooda ku awdeen iyadoo aan iyagoo aan cidna wax taageero a ka helin saakay ayay waxay soo qabanqaabiyeen maxaa tirataa in la ururiyo bacaha iyagoo kaashanaya maxaa tirataa dugsiyada dhexe iyo sare degmada qardho kumaanku maxaa tirataa iskuullada ka yimi iyo maxaa tirataa iyo shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mid a iyo weliba gacansiin ay si gaara aan u gacansiinaynay annagoo ah dowladda hoose oo gaadiidka iyo shidaalkiisa iyo dhinacaas maxaa tirataa ka taageeraynay runtii bacdu waa shay aan dadku boqolkiiba boqol fahmin laakiin haddii ay fahmi lahaayeen ay ula diriri lahaayeen sida shaydaanka loola diriro xubin muhiima oo ka mid ah ururka una qaabilsan ilaalinta deegaanka ayaa sidoo kale ka hadlay saamaynta bacda ay ku yeelatay deegaanka cabdiraxmaan muuse maxamuud bacda la dabar gooyo oo laga qabto hawl badan oo deegaanka ay ku hayso dhibaatada waayo waxaan ugu magacownay waxaan soo indhaindhaynay deegaanka oo dhan waxaa ka jira baahi weyn oo loo qabo baahi weyn oo iyadu kaliftay waayo waxaad u jeedaanin inay meel kasta maanta dhibaatada ka taagan iyadu ka sababtay waxaa soo qabanqaabiyey ururka cu oo loo soo gaabiyey somali informant wage cu ururkan ayaa soo qabanqaabiyey waxaana laga qabtay shaqadu ka bilaabda saaka magaalada qeybaheeda kala duwan sida iskoollada kala duwan cambridge sheekh cusmaan mubtada islaami iskoolka dhaho imaam annawawi iskoolka qardho kubo iyo iskoollo kale oo haddaan soo koobi karin si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay ee magaalada qardho laga hirgeliyo urur wax ka qabta xaaladda deegaanka lana dagaalama bacda iyo cudurrada ay xambaarsan tahay waxaana mas-uuliyiinta ururkan ay ballan qaadeen inay waxyaabo badan ka qaban doonaan xaaladaha deegaanka sidoo kale ururka ayaa degmooyinka hoos yimaada magaalada qardho oo xarun u ah gobolka karkaar qaar ka mida waxa ay ka bilaabeen mashruuc bohola xirin ah yaxya nuur muumin telefishinka caalamiga ah royal magaalada qardho warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen tv-ga royal studiisa magaalada london warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah maxamed cabdi cali daacad daawadayaal intaa ayaan xilligan ku soo gabagabaynayaa tan iyo kulanti dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu